isbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa saaka laga dhaafray qaybta xanuunada wadnaha oo lagu sameeyay ballaadin isla markaana uu fariisan doono agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco Dr. Abdirahmaan Ahmed Muhammad Dr. Warfa ugu horeynba waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka weyn Dr. Abdirahmaan Ahmed Muhammad Dr. Warfa isagoona ka warbixiyay qaybtan lagu sameeyay ballaadinta in magacaygu waa Dr. Abdirahmaan Dr. Warfa ahna dhaqtar kota husay in xanuunada ku dhaca wadnaha sidoo kale ahna agaasimaha isbitaalka Burco General Hospital maanta waxaan noo farxada inaan ballaadin ku sameeynay qaybtii wadnaha ee isbitaalka Burco taasoo muddo soo shaqeynaysay dhowr bilood ah kaasoo dhaqaatiirta ku taqasay wadnuhu ka hawlgelayeen haddana anigii ah in agaasimaha isbitaalka isla markaana dhaqtar ku taqasay xanuunada ku dhaca wadnaha iyo daaweyntooda aan maanta ka hawlgeli doono oo ilaa gelinka dambe ilaa habeenkii aan fariisan doono marka bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo Burco gaar ahaan waxaan ugu bishaareynaynaa inay ka faa'iideystaan qaybtaasi waxaan noogu diyaar dhammaan qalabka kala duwan ee wadnaha lagu baaro kuwaasoo awal meelo fog loo tagi jiray sida kombiyuutarka loo yaqaano echocardiograph oo ah kombiyuutarada ugu casrisan ee wadnaha iyo xanuunada ku dhaco dhan lagu ogaado iyo ECG-ga kombiyuutarka loo yaqaano labaduba inoogu diyaar shaybaadhadii in wadnaha iyo daaweynkiina waa inoo diyaar insha allahu bukaan socodka iyo kuwa jiifa waa loo shaqayn doonaa marka waxaan rajaynaynaa bulshada ugu bishaarnaynaa inay ka faa'iideystaan xanuunadii wadnaha ee awal meelaha kale ula tegi jireen ama hargeysa ama wadamada kale loo tegi jiray in hadda kadib xaggan ay ugu diyaar yihiin dhakhaatiirtu ha arooriyo gelin dambaba in adeegyada uu bixin doono in qaybtan wadnuhu waxaa ka mid ah dhammaan in la daweynta xanuunada ku dhaca wadnaha oo ay ka mid yihiin qofka haddii uu wadnihiisu shaqadiisa hoos u dhacdo ama haddii uu dhiigkar leeyahay hadduu dhiig subag leeyahay haddii uu qofka wadna garaac saayida yeesho ama uu yeesho dawakhaad Dr. Abdirasaq oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale istuwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo iyaguna ka hadlay ballaadinta lagu sameeyay isbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa bulshada Burco ugu baaqay inay yimaadaan isbitaalka weyn ee magaalada Burco Dr. Abdirasaq salaam darroor kana hawgala isbitaalka Burco qaybta wadnaha doktorka qaybta wadnaha department-ka wadnuhu hadda wuxuu shaqeynayaa muddo dhowr bilood ah isbitaalkuna wuxuu u qabay baahi weyn intaanu shaqeynaynay dad badan baanu shaqeynay oo hadda dadkii si fiican bay ula soo qabsadeen isbitaalkana wuxuu kaga jiraa qayb muhiima dhowrka bilood uu shaqeynayay isbitaalku dad badan baanu qaabilay hadda markaanu aragnay baahida loo qabo iyo dadkii siday u barteen iyo baahida dadka u qabo markii hore waxaanu shaqeyn jirnay laba dhakhtar baan ahaynu gelinka hore hadda waxaan ugu soo biiray oo noo farxada agaasimihii isbitaalka loo soo magacaabay inuu yahay nin takhasuskayga nala leh oo isaguna qaybta wadnaha ah markaa isaguna hadda uu nagu soo biiray dhakhtarku wuxuuna markaa department-ku hadda wuxuu shaqeyn doonaa gelinka hore iyo gelinka dambaba ilaa habeenkii taasna insha allahu tacaala waa inoo suurtagelisaa waxaa suurtagal noo noqotay in maanta inaanu qaybtii wadnaha inaanu ballaarinno oo aanu ka dhigno goob weyn oo lagu adeegta dhammaan cid walba oo ka cabanaysa cudurrada wadnaha waxaa ilaahay mahadiyaa in agaasimaha isbitaalkan Burco Dr. Abdirahmaan Warfa uu yahay dhakhtar ku soo takhasusay wadnaha kana yimi waddanka Masar maantana ay Burco u heshay nasiib inuu agaasimana uga noqdo isla markaana gelinka dambe si volunteer ah oo ugu shaqeeyo isbitaalka iyadoo cid ku qasabtayna aan jirin xilliyadiisi ama saacadihiisi shaqaduna oo gelinka hore ahayd iyo maamulkuna ay isla halkii uu ka hayo ayaan la Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121